iyadoo maanta ay ku beegantahay maalinta macalinka Soomaaliyeed 22 November isla markaana si weyn looga dabaaldegay gudaha dalka Soomaaliya ayaa halkan waxaad wadbax cabasho ka dhigay qaar ka mid ah macallimiin sheegay in shaqada ay ka joojisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya isla markaana ilaa hadda aysan u soo dhicin mushaaraadkii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka ee Soomaaliya macallimiintani waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin iyagoo waxbaraya ummadda Soomaaliyeed in shaqada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka joojiso waxayna ka dalbadeen dawladda dhexe ee Soomaaliya in arintooda wax laga qabto cabashadooda isla markaana dib loogu celiyo maadaama ay yihiin macallimiin waxbarayay ardayda wax ku barata iskuulaadka kala duwan ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxayna carabka ku siyaadkeeyeen macallimiintani inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay cabashadooda ay ku muujinayaan ilaa wax laga qabanayo cabashada ay ka tabanayaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maanta waa maalintii macallinka laba sano kahor waa maalintii shahaada sharafkan ee wasiirkii iyo madaxweynaha si wada jir ah ay ii siiyeen waxaa nagu jira macallimiin maadooyinka takhasuska amaane maadooyinka guud xataa takhasusku ah hadduu ilaah idin mar kale idinla kulminayna ma dhammaan doonaa anaga mudaharaadkeena intuu xaqiina maqan yahay ilaah baa idinku dhaariyay tan iyo iska tag macalin iyo mahadsanid macalin oo maalinta ahayd iyo iska tag iyo xabad shalay wax isqaadan kara maaha war badan idinma sheegaayo mudaharaadkeena taxanuu noqon doonaa waxyaabo fara badan oo eedaha aan tirsanayna oo cadcad la idaacadaan u soo bandhigi doonaa mustaqbalka dhow إن شاء الله تاني وادول ميعاد او ان جيد لسكوكو سو قبر ما انتو اه ما انت معانك الصوماليات كوي لو اتنك نوفمبر او رنتي اه ما انت لو استيي معانك الصوماليات ان لغو ماموسو لغو كراميو رنتي وحي نوغا ديگن تهي هدان نهي معلمين تصوماليات مالين مدو ايه نوغا ديگن تهي رنتي ارنت اسنا وحان او ارقنا ان معلمين تان أو إن مدة أصول شقينا يي وسائر دوح برشدة حلا أدق صول شقي يي إن بيشي اللبات حقوق الآن يهين إسلام مر كان شقوين كودي لقى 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 بريي أنا تاس وحاو أركنا إن تهاي ظلمي يقدروا يبرتلمامات معلمين تان سجونية لو برتلمامات صدي وحن أدو عم بارينا أنا تاس aniga oo ku hadlaya magaca ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed arintaas aad ugu xunnahay sidoo kale tana waxaan mar badan baaq u dirnay madaxda qeybaha kala duwan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan moodaa arintaas inay dhagaha ka fureysteen intaan kadib ma u dulqaadan doono hadduu ilaahay yiraahdo banaanbaxaynana waa sii wadi doonaa sharcigana waa la tiigsan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo runtii maanta oo ah 21 November oo ahayd in loo dabaaldego maalinta macallinka Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay maalin madow sababtu waxay tahay dulmigii qaawanaa ee loo geystay macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowrka ahaa ee jarimada ahaa ugu horreyn maanta waxaan codsanaynaa howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ugu sarreeya wasiirku inay apologize ka bixiyaan oo raaligelin ka bixiyaan dulmiga qaawan ee loo geystay in macallimiin muddo 4 bilood ah mudaharaaday in iska daba wareeg la geliyo iyadoo aan ognahay ama aan ka midnahay macallimiintaas oo aan marnay nidaamkii iyo habraacii macallinimo aan marnay imtixaankii loo baahnaa ay qibrad 12 sano ka badan ku soo shaqeynayeen duruufo adag ku shaqeynayeen in maanta dulmiga intaa loo geysto loona dabaaldego maalinta macallinka Soomaaliyeed marnaba wax la aqbali kara maaha waana maalin madow Cabdiraxmaan Waabiri Jubaland TV Muqdisho.